جامعه الف يونيفرسيتي waxay kuugu bishaareynaysaa waxbarasho tayo leh iyo waliba shahaado la aqoonsan yahay Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa magacaabay golo wasiirro oo ka kooban 20 wasiir 10 ka mid ah haween yihiin waa markii labaad ee uu magacaabis noocan oo kala sameeyay tan iyo markii xilka uu qabtay bishii Abriil Ra'iisul Wasaaraha ayaa wasiirka maaliyadda uu magacaabay Ahmed Shidde oo hore u ahaa wasiirka gaadiidka wasiirka gaashaandhiga ayaa markii koobaad loo magacaabay ruux haween ee General Caashe Ahmed ayaa ah wasiirka gaashaandhiga ee dawladda federaalka Itoobiya waa markii horeysay ee dadka soo jeeda qoomiyadda Soomaalida ay qabtaan xilalkan sare الدولة فدرالك إيتوبيا أحمد شدي أياه قدومية حسب الدولة ديغانك صومالي دي إيتوبيا وحانو قيبك أهول قلك كحلك اللقاق قادة يمدحويني هوري الدولة ديغانك صومالي دي إيتوبيا عبد محمود عمر golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxa xilal sare looga magacaabay qoomiyada kale oo xilal hore ka qaban jirin dawladda dhexe ee Itoobiya sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ee haweenka ah ayaa ah 100% golaha wasiirada oo markii hore ka koobnaa 28 ayaa imika lagu soo koobay 20 kaliya raisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa bishii Abriil loo dhaariyay xilka waxaanu dalkaasi ka hirgeliyay isbeddelo badan oo suurtagal ka ahayn xukuumadihii ka horeeyay raisul wasaaraha Abiy Ahmed ayaa magacaabistan uu sameeyay waxay ka mid tahay isbeddeladii uu waday ee hanaanka ka socday dhisidda xukuumadda federaalka Itoobiya raisul wasaaraha Abiy Ahmed ayaa qaatay siyaasad uu cadawga Itoobiya kaga dhigayo saaxiib dhow oo iskaashi ka dhexeeyo raisul wasaaraha ayaa heshiis bila shuruud ah la galay dawladda Eritrea waxaanu ka tanaasulay dhulkii ay labadoodu isku hayeen sidoo kale raisul wasaaraha Abiy Ahmed oo wehelinayaan madaxweynayaasha Eritrea iyo Soomaaliya ayaa dhexdhexaadin ka wada ismaandhaafka xuduudaha ku saleysan ee ka dhexeeya dawladaha Eritrea iyo Jabuuti jaamacadda Alpha University waxay kuugu bishaareynaysaa waxbarasho tayo leh iyo waliba shahaado la aqoonsan yahay